taasina waa arrinka wada hadalada hadii aan ka gudbo arrinka wada hadalada waxaan doonayaa inaan in yar ku hakado laba hay'adood oo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xeer ilaalinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxaan oran lahaa xeer ilaalinta waxaad moodaa Jamhuuriyadda Soomaaliland inay u baahan tahay reform reformkaasoo lagu sameynayo dhammaan hay'adda tin iyo cidhib ilaa heer gobol ilaa heer degmo waayo waxaad arkaysaa qaababka matalan ay dacwadaha u soo oogto ama ay wuxuu diyaariso dacwadaheeda iyo barnaamijyadeeda waa wax aad iyo aad nasiib darra u ah hay'addaas xukuumaddii horaa ka tagtay waxay u baahan tahay reform dad khaayim alwadaniina oo maxay ahdeen anti Somaliland dadku dowladda talyaaniga waxay tiraahdaa qofka waxyaabaha qaarkood ku kaca wa contra bandera qof ku soo duulay calanka ama calanka ku ah halis ayaad waxaad arkaysaa wax yar oo maynaraada ma oogi karayaan dacwadiisa ma gaadhsiin karayaan levelkii looga baahnaa waa nasiib darro marka maxay xeer ilaalin ku tahay haddaanay kii qarankan duminayay aanay dacwad ku oogi karin noocay u tahayba ay kusoo ay wax aan carruurtu ku sheekeyn inay miiska la imanayso waxaan qabaa xeer ilaalin buu dalkani u baahan yahay madaxweyne adaana magacaabi kara madaxweyne waxaan qabaa xeer ilaalinta min xeer ilaalinta dhammaanteed in lagu sameeyo reshuffle oo wax ka bedel lagu sameeyo taasi waa xeer ilaalinta wasaaradda arrimaha gudaha aan ixtiraam u hayo wasiirkeeda mudane maxamed kaahin axmed oo soomaaliland xushmad ka mudan runtii wuxuu ila mid yahay halka uu ugu jiro Ethiopia ama TPLF ugu jiro ninka la yiraahdo Siumasfin wuxuu ka nool yahay 14-kii sarkaale aasaasay TPLF aasaasay ayuu ka nool yahay maxamed kaahin wuxuu ka nool yahay 5-tii sarkaal ee ugu horreeyay ee talaabay ee garabkii hubaysnaa ee ururka SNM marka wasaaraddaasi waxay u baahan tahay mudane wasiir waxay u baahan tahay in haddii ay xukumaayo ay sideeda u shaqeyso tusaale ahaan waxaad arkaysaa madax dhaqmeedyo dad madax dhaqmeedyo iska sheegtay oo cimaamad intay suuqa ka iibsadeen iska sheegtay maxay ahaayeen madax dhaqmeedyo sultaan caaqil garaad ugaas wuxuu doono waxaan mudane wasiir ku leeyahay waa in agaasimi waaxda cuqaasha uu jiray waanoga dadkan wixii aan beeli dooranayaan la ogeynaa meel la garanayo lagu dooran waa in talaabo laga qaado waa in laga qaado talaabo adag laga qaado oo lagu ganaaxo waxa iska sheegteen waayo liis bay leeyihiin cuqaashu madax dhaqmeed oo dhan liis bay leedahay taasi waa wasaaradda tilmaanta aan siinayo arrimaha qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan dhibaatada midiyuhu ku haya dalkeena hooyo midiyuhu waa koryaha qabyaaladda waayo tusaale ahaan wuxuu wareysanayaa niman cuqaal sheeganaya iyo odayaalo waxay doonaan ku hadlaya reer hebelo u kala abtirinaya intaa balaayooyin iyo xasarad bay duubayaan miidiyaha waa lagu dhex jiraa miidiyaha Soomaaliland weliba bahda artiska miidiyaha keliya maaha fanaaniinta kuwa wax qorqora kuwa sheegta hadeeb xukumaayo abwaanada maxaade wax tirtiriya dhammaan intaasoo dhan waa lagu dhex jiraa waxaa jirtay barnaamij la yiraahdo integration waxaa jiray barnaamij la yiraahdo in dadkeena weliba bahda artiska xasan sheekh baa soo bilaabay markii wada hadaladii aynu isku mar weyna turkiga arrinkaasi waa arrin aad inoogu dhex jira marka waxaana aad loogu dhex jiraa bahda artiska oo ay ku bahaysan yihiin saxaafadda wariyayaasha haddii aba xukumaayo abwaanada fanaaniinta qoraayaasha gruubadaas oo dhan runtii waxaan qabaa arrinkaas in hay'adaha ku shaqada lihi in aad iyo aad ay uga hawlgalaan ay u dabagalaan ay ildheer ugu yeeshaan wasaaradaha ay ku taxaluqaan sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda suugaanta hay'adaha iyo suugaantu inay aad ula socdaan iyo wasaaradda warfaafintu 20 TV Soomaaliland ma qaadi karto waa mid walba istaraatiijiyad gaar leeyahay mid walba qof gaar ah uu jaangooyo mid walba siyaasad gaar ah uu wato Soomaaliland waa dad yar 3.5 million lagu qiyaaso waa dad aqoonsi u baahan waa dad isu ururin u baahan dad kala geecid kala geysa uma baahna
وين لقى ممنوعات دتك سلادين تشيكتا واحد دونا قاضل أبوه نذا شيكتا هدي بحق مايو بيلها أفكار قاضل عقاش شيكتا ميريو هو إنها نسودين وإن تلفيشن دمبر رخصة للسينين وإن سقبيالة دلوقة رايستو وإن للا دقالما ميلها أي قبيالة دوكا صفافتو إيفن دلك أمني جيسو هدو كتشرو وإن إنترنت كهي سبيرت كا آن يوروب لغو استعمالين يا مرايكن وإن سبيرت كي سالة ديما سيدا دوني دا سيدا حاد بكتشرتا een taas waa taa miliyuhu wuxuu noqday cadawga koobaad ee Soomaaliland leedahay ee loo soo dhaxgalo ee loo soo dhaxmaro baahda artistka farweyn ba ku gudan Soomaaliland uma baahna wax een qulqulad iyo rabshad ku fura dalkani waa dal u socda qaranimo wax qayb qaybiyo uma baahna taasna waa inta intaasan kaga baxaya een hadaan soo gabagabeeyo ama aan ku soo dhawaado een علاد عالف وين علاد عالف وين ويلي ولالكي ويلي وان أبتيجي بس كدليا وأكو قدي مي وكادي مي كنتي يا بان هذا دجالك أو جحم هاي وحنا يدجالك هلا شو شيء ضد ولا لا بلي هي أبتي بلي سوي حديد بلي حقال بلي طل بلي إن ملك اللي تيجي مي صهبر لماني إن ولي قد بوي وده شو جين قفنا درس كيس ما طهران كرو إن دجالك أو حنا هاي ولا لا يا شو شيء إن قلنا ماشي ذيك غور ميس دجال قبيل نا إن qolana guul ku gaadimayso dhimashada hadii la kala bato macna alaale macna ay sameeyneysaa ma jirto adigana geelun ba ka dhamaanaya een nin saaxiibkaa oo barka maalin garabkaaga ina waad weeyday seedigaabaad weeyday walaalka ina adeerkaabaad weeyday abtigaabaad weeyday adeerkaabaad weeyday hala soo gabagabeeyo arinta caare een Cornel Caare waa sarkaal kamida ciidamada qaranka runtii een arinkiisana in la beeleeyo maaha in la reereeyo maaha kuwa la wareerkayaguna way khaldan yihiin kuwa la wareerkooda oo reeru Spainiyana way khaldan yihiin Caare waa ciidanka qaranka sarkaal ka tirsan oo ciidanka qaranka ka falaagoobi arintaas waxay u taala ciidanka qaranka iyo shuruucda ciidamada military runtii een inamada yar la socdaa iyagu wax dambi ay leeyihiin ma jirto laakiin Caare waa sarkaal ciidanka ka goostay oo u galay cadaw oo dabadeedna damcay inuu caalamka ku soo duulo iyo ciid een xaglad toosiyey dadka qaar dhinac dhigayaan leeyeen waa tii xaglad toosiyey la heshiyey la soo dhaweeyey hala maxaa jira wabar bay dhinac dhigayaan runtii arrimaha isku sayey maaha wabar ciidan maahayn xaglad toosiyeyna ciidan maahayn xaglad toosiyeyna shicib abuu ahaa qurba jooga een deegaankiisii iyo dadkiisuna ay markaa Soomaaliland ba een aalayde waqtiga gaarsiisneen ama ay ciriiri ku ahayd siyaasiya een in la heshiiyo iyo in la soo dhaweeyaba taasi waxay ahayd daw caadi ah oo dariiqa siyaasiga ah ogol een suldaan wabarna waxaan in qurba jooga oo madax dhaqmeed reerkiisu u doortay dabadeedna een madax dhaqmeedkii een la lumay ama milgiha ilaahay fahmi waayay dabadeedna dagaal iyo qori qaatay markii dambena beeshiisu een ay qabsatay oo ay ku qancisay inuu dagaalkan iyo rabshadan joojiyo isna uu ka duwanaa labadan in bashiic bay ahaayeen waxa leeyahay Caare arimiisu waa arima ciidan een wasiirka warfaafintuna maxayde shalayto inuu yiraahdo may ahayn waa farax xisbiga ka baxay wadani Soomaaliland waa dal doorasho imka doorashooyin galaya waa dal doorasho wax ka daran ay sugeyso oo Soomaaliya oo ku ah jiritaankeeda cadaw ku ahay ay halkan soo taagan tahay waa dal mustaqbalka dhow la rajaynayo inuu galo referendum wuxuu u baahan yahay dad iyo masuuliyiin isu ururisa dadka oo aan kala geynin wax loo baahan yahay ninka masuulka ah markuu hadlayo inuu hadalkiisa isagaaba wasiir maxamed muuse diiriya lahaa mar uu u jawaabayo in aan anigu u bixiyay tasfaaya gabrakidaanka farmaajo qadar mahdi guuleed mar uu u jawaabayo lahaa hadalkaaga sumada ku lahad wax lay wasiir hadalka adiguba laftigaagu wax fiican sidaad inaan kaaba ugu sheegtay inuu sumad u lahaado adiga laftigaagu inuu sumad ku lahaado dadka la isoo ururiyo qaranka hal wada ilaaliyo dadka wada jirkiisa la isoo ururiyo xisbiyada iyo xukuumaduna waa inay umada hadalka xanafta la looga turo dadka waa in la isoo ururiyo waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad waa in dadkeedu ugu fara adeegaan nabadgelyada waa in madaxweynaha waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay madaxweyne dowladnimada fidi raggii ka horreeyay nimba meel buu gaadhsiiyey nimba meel buu deegaan buu gaadhsiiyey xuduudaha Soomaaliland ee bariga waa inaad sugtaa oo aad gaadhsiisaa min ceelaayo ilaa iyo cada
ilaa iyo meel kasta oo Soomaaliland leedahay waa inaad gaarsiisaa. Waxaan anigu qabaa kulliba Soomaaliland kharash iyo lacag u baaqan mayse mudane madaxweyne inaad dowladda kordhiso oo tiraba laba wasiir ilaa saddex wasiir ku darto oo bariga Soomaaliland min ceelaayo ilaa iyo cada aad maxay ahayd wasiiro ugu darto tusaale ahaan wasaaradda duulista iyo hawada soo celiso oo wasaarad dagaal ku jirta ah oo in la baabiyaba aanay ahayn oo aad u magacaawdo shaqsi ka soo jeeda deegaamada bariga Soomaaliland ee fog tusaale ahaan wasaaraddii duulistii oo wasaaraddii dib u dejinta qaranka iyo wasaarad kaloo ama madaxtooyada ha noqoto ama dee wasaaradaha kale aad intayba ama kuwa is saaran aad kala qaadaba ha noqotee kulliba kharash nagu baaqan maayo inaad maxay ahayd haddii aba xugmaayo aad ballaadhiso xerada si Soomaaliland loo sugo xuduudaheeda iyo wixeeda tusaale ahaan kooban haddaan usoo qaato ciidankan waxay ku socdaan yoocada oo ay u jiraan wax ka yar 60 kilomitir deegaanka yoocada beelaha dega deegaanka boocama iyo yoocada iyo faleedyaale iyo godqaboobe iyo haddii aba xugmaayo garac lagu dhal iyo dega dg kuma la xitaa dowladda dg agaasimo guud xitaa kuma leh madaxweyne dee garowna waxay ku leeyihiin wasiir iyo saddex xildhibaan marka mudane madaxweyne dee waxay u baahan tahay siyaasaddu in la isdhinac wado maamul fidinta ay wadaan dowladdu wado iyo in dadka lasoo jiito dadka la kasbado Soomaaliland galbeedka way ku maashaysan tahay way wada gaadhay dadku way ku xasileen laakiin dalkii bari buu inaga xiga waxaynu u baahanahay inaad dalkii bari inaga xigay aad baadi doonto waxaynu u baahanahay marka insha allah mudane madaxweyne in arrinkaas aad si dhiibliya u eegto dadka reer Soomaaliland oo dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo inay ictiraafka ku gaadhaan nabadqab iyo barwaaqo qaranimadeenna waynu haysanaa waxba inagama maqna digdigta iyo maxay ahayd dabaylaha ay farmaajo iyo ruuxayaan kooxdiisu wuxuu yidhaahaa Traore dalka waan ogahay oo bahliga dacweyno dad cunay ma joogay madida Hargolow hayga tumeen durbaanada iyo daasada maran waxa weynu ka gudbaynaaye waxa la yahay waa la doogayaan la tacaroon wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.